هاتان ku soo dhawaada xubinta sarifka qalada ee suuqyada dalka Soomaaliya waxaan ila socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed Qalfaadi ee Bakaraal noqdo aan ku horeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta $100 waxa lagu bixinay 2 milyan iyo 200 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 300 oo shilinka Soomaaliga magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa maanta $100 waxa lagu bixinay 830,000 oo laan halka lagu qabanayay 850,000 laan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayay 2 milyan iyo 800 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 3 milyan oo shilinka Soomaaliga magaalada Cadaado ee caasimadda Kumeelgaarka Galmudug ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayay 2 milyan iyo 700 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 900 oo shilinka Soomaaliga magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeelgaarka Jubbaland ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayay 2 milyan 170,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 200 oo shilinka Soomaaliga magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayay 2 milyan 180,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 250,000 oo shilinka Soomaaliga magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta $100 waxa lagu bixinayay 2 milyan iyo 270,000 oo shilinka Soomaaliga halka lagu qabanayay 2 milyan iyo 300,000 iyo 50,000 oo shilinka Soomaaliga xubinta sarifka qalaad ee suuqyada dalka Soomaaliya waa naga intaa haatan iyo warkii.